salaatan wa salaaman ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wa sallam marka hore waa mahadmahad waxaa iska leh allah subxaanahu wa tacaala oo halkan uu soo kulmiyey marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nabadoonka guud ee beesha hilibi cabduqaadir walaal iyo nabadoon xasan iyo dhammaan nabadoonada ka soo qayb galay sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aqoon-yahanada beesha hilibi gabdhahooda dhalintooda odayaalkooda asxaabta inta iskugu timid howlkaani waxaan ii leeyahay jazaakum allahu khayran tilaawad aad soo qaadeen ilaah aniga awaalmariyo dhibtum wadaaba mamshaakum watabawaatum min aljannati maqcada run ahaantii waxaa maanta farxad weyni ah inaan hortiina aan ka soo muuqdo anigoo rabo hortiina inaan ka shaaciyo ama aan ka sheego inaan ahay aroos liannu musharaxnimada waa adigoo aroos oo kale shaacinayo oo gurbaankii tumayo oo dhahayo war ii ogaada waan aroosay oo kale sidaa darteeda waxaan rabaa beesha hilibi inta maanta inta halkan iskugu timid aan aaminsanahay qaarkoodi meelo fog inay ka yimaadeen oo waqti badan ee soo dhumiyeen qaarkoodi waddo dheer ee soo jareen ee u yimaadeen hadafkan dartiisa dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad anigana waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo ama aan ka shaaciyo inaan idin ahay musharixiina xildhibaan dowladda federaalka jamhuuriyadda soomaaliya 2021-ka 2025-ka run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay codkiina inaad isiin doontaan hadduu alla idmo waayo aniga iskuma soo taagin xildhibaanimadan anigoo wax kalsooni aanan qabin waayo arrintan waxaan soo bilaabay sida nabadoonku uu sheegay muddo hore lix sano ka hor ayaan soo bilaabay qorshahani in badan waxaan la soo tashtay odayaalka waxaan la soo tashtay dhallinyarada waxaan la soo tashtay haweenka waxaan la soo tashtay qeybaha ay ka koobantaha beelweyntan hilibi barnaamijkan waan kala soo tashtay dhammaan dhabarka ayay iga soo dharbaaxeen faatixadan way ugu soo akhriyeen inaan xildhibaankooda noqdo insha allahu tacaala mar kalsooni ayaa halkan isoo istaajisay inaan xildhibaan noqdo marka insha allahu tacaala waxaan iga rajaynaya waa codkiina waa kalsoonidiina shalay sidaad ii taageerteen beritan inaad ii taageerteen hadduu ilaah yidhaahdo inaadan idhihin sidii nabi muuse qoomkiisa ay ku dhaheen idhaab anta warabbuka faqaatilaa innaa hauna qaaciduun adiyo rabbigaadi buxo soo dagaalam anagan intaan ku fariisanaynaa inaadan idhihin aad idhaahdaan adi iyo rabbigaadi dhaqaajiya anagan garabkaadiyaan taagannahay liannu haddii la guulaystana magiciina lagu guulaystay haddii la guuldaraystan idinka magiciina ayaa lagu guuldaraystay marka insha allahu tacaala dhammaan nabadoonada inta timid iyo inta maqan oo duruufta ee maanta u saamix weysay halkaa inay yimaadaan dhammaan hambalyadood way isoo wada gaartay waan u mahad celinayaa oo ugu horey ugaaskeena sidoo kale iyo nabadoonada inta maqan iyo inta joogta intaba waxaan ii leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad codka waa inaad isiisaan hadduu alla idmo lian waxaan aaminsanahay wax badan inaan beeshan aan ka bedeli karo liannu beeshan hilibi waa beel taariikh dheer leh laakiinse magaceeda iyo muuqeeda maanta isma laha magac marka la fiiriyo waa beel taariikhi ah oo beel oo kutubada taariikhda markaad akhrisid baal weyn ayay ugu jirtaa ama baal dahabi ayay ugu jirtaa deegaankeeda marka la fiirsho waa deegaan oo taariikhi ah balcad marka la sheego waxaa lagu xasuustaa hilibi laakiinse maanta markaad tagto deegaanka waa deegaanada wuxuu ka mid ah ugu liito oo maanta ku yaalo jamhuuriyadda soomaaliya sidaa darteedi waxaan rabnaa deegaankeen inaan horumarino inaan horumarino beeshaani midnimadeeda aan ka shaqeyno horumarkeeda aan ka shaqeyno qof waliba kambeenka wax ayuu ku soo galaa aniga kambeenka waxaan ku soo galaya waxay tahay beeshaan inaan ka horumariyo dhanka aqoonta waayo waxaan aaminsanahay fikrad ah dad hadday horumareen inay ku horumareen aqoonta horen waan u soo bilaabay bulshada soomaaliyeed wax badanaan u qabtay beeshaan in badan oo ka mid aan waxaan u qabtay waxaana ballanqaaday anigoo weli aan xildhibaan noqonin beeshaan sannadkii ilaa 20 qof inaan waxbarasho aan ka bixiyo oo jeebkii aan kaaga bixinaayo aan dibadda u diraayo aan gudaha u diraayo
تاسنا وحقرب ناقصين دونه ولكن أتركي أو مات مرتين هو برنامج كان درتي سويمت إذا كان إذا المرقاتي كان قطان أسير المرقاتي وكان قطان مرق إن شاء الله تعالى باش وعن كد ذلك دونا هو مرك هذا وعن كده دونا باش عن إنه قطان بيلا ووريو دينا أول بحق السياسة ده حق بولشلا إيو وحي لمدا وايو شاعر كعربيت أيا وحودي جري هل العلم في الإسلام إلا فريضة وهل أمة سادت بغير تعلم علمي كما يوسم كوين شريعة الإسلام كو واجبة أمة دور مرتيمية جرت أقول الآن وامية هلي بي أديل رو إني أقول يشان أم إني هرمران أي مدوان وإنا كدسنا أقونتا وعن كسو بلاوي دونا أقونتا دلينتا ينوح بري دونا وعن كو حساب تمايو أم استراتيجي لأن كو حساب تمايو وحيتاي أفر سنادك ديب أداد دورتان وعدكينا دي سيسان وعن كو حساب تمينا إلا بقول إلا سديتان دلينيرو أو أقويانا مارك الله بعضو يا إنجينيرا مارك الله إلا هليك الهليبي أو إنجينيرا مارك الله يا يقان علمي بيرا إلا هليك الهليبي مارك الله يا يقان علمي حولا إلا هليك الهليبي لأن ودي لكن باش الله وابيل أو حوللي أو بيرا إسكفشتو أو حولا إسكداجستو لأن وحالوما يو magii iyo qiimihi beeshada ay ku fadhiisay aniga waxaan ku dadaali doonaa magacaas inaan dib u soo celiyo midnimada beeshan in badan aan ka shaqeeyo waayo beeshan u celeeday hal kursi ay leedahay sida nabadoonka uu ka dawaajiyay kursiga ma noqon karo kursi mucaarad laana mas'uuliyad waayo oo beeshan oo intaas kumanaan ama intaas oo milyan ka kooban hadii maanta kursigooda uu noqdo mucaarad waxa iimaanayo beeshan inay meeshi fursadii ay ka faa'iideysan leed oo dawladda dhexe ay ku leed inay meesha ay ku seegto aniga insha Allah taala hadii fursadan aan ku guuleysto oo calafaan u yeesho waxaan ku dadaali doonaa beeshan inaan hormuud u noqdo wax waliba hormuud aan kaaga noqdo nabad hormuud aan kaaga noqdo dib u heshiisinta aan hormuud kaaga noqdo dadka inaan ku xiro iyo dawladda dhexe inaan ku xiro inaan hormuud kaaga noqdo adu ilaahay iraad ma noqon doona mucaarad waxaan noqon doonaa muhaafid laana waxaan rabaa kursigan inaan alaaliyo waxaan leenaa waa halkan kursi wax badan aan luminay beesha wax badan waxay ku lumisay tafraaru qeeda kuraasa badan ayaa maanta naga maqan aqalka sare baarlamaanka dhexe intaas maanta way maqan yihiin haddana ma rabna halkan kursi kaliya soo haray inaan ku lumino mucaaradnimo anagoo dad masaalixdooda fiirineyno ama shakhsiyaadanooda anagoo fiirineyno inaanan ku lumin beeshan masaalixdeedii guud waxaan rabaa inaan hadalka aan isoo gabagabeeyo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo halka hal sheek inaan ku soo gabagabeeyo hadda kor waxa la lahayn nin ah wuxuu qabay xaas ayuu lahaa xaaskiisi way xanuunsaneed muddo 30 sano ayay xanuunsaneed xoolo adduunka wuxuu ka qabay hal neef ayuu ka qabay sidoo kale u wadna adduunka wuxuu ka qabay hal wiil ayuu ka qabay laakiin mushkilada haysatay neefkiina wuu xanuunsanaa oo arig uu qabay xaaskiisin way xanuunsaneed cunugiisin dadaan ayuu ahaa ama dabaal ayuu ahaa macnaha qof dhamaystiran muusan ahayn ninkii 30 sano imtixaankaas ayuu ku jiray wuu murugsanaa laakiinse uu dambe maalin maalmaha ka mid ah cunugii uu dhalay oo xoogaa caqligiisa dhinnaa ayaa baxay wuxuu magaalka ayuu aaday markaas wuxuu soo maqlay dad dhahayo qiyaamaha ayaa dhici doona iyo arrimahaas ayuu soo maqlay sheekooyinkaas markaas uu soo cararay aabiis ayuu u yimid oo qolka ku jiro markaas wuxuu ku dhahay aabo wax ma ogid miya maya aabo qiyaamaha dhici rabtooda berito qoraxdii inta ka soo bixi rabto duqay markuu soo istaagay gacmiyo kor u taa ilaahay qiyaamaha hadiridooda hadirid wiilkii buu yaa markaas uu aabo maxaa ka wada markaas wuxuu dhahay hooyadaaga 30 sano xanuunsan taa sariirta saarantay wada adiga dadana taayo neefkii aan qabnayna uu jiray yahay ee adduunka muxuu micnaheedu sameeynaa marka macneedu waxa uu la jeedaa hal kursi aan qabnaa kursigan aan ka quusanin yaanan tuurin oo kursigan aan ku dadaalna dadka inaan wax kale kula qaybsano insha Allahu ta'ala in badan aad iyo aad aniga aad xilin doonaa kulamadan way badan doonaan aduu ilaahay yiraado in badan ma iska warheen doonaa insha Allahu ta'ala aniga nin dhalinyaraan ahay energy badan ayaa igu jiro waxaan rabaa energyga igu jiro inaan beesha u faa'iideeyo insha Allahu ta'ala aniga mar waliba wiilkiinaan ahay saaxibkiina aan ahay idinka i hoggaaminayo waxaan samayn doonaa guddi oo beeshan ayaan samayn doonaa hadaan ku guuleysto oo aayahooda iyo arrimaha beeshan intaba isla meel dhigo anigana waxaan ku shaqeyn doonaa waxay tahay ajendaha guddigaas ay sameeyaan
albaabkay igu xiran doono aad ila yiraado albaabkay idinka joogi doono idinkaana furi doono aniga waxaan ii noqon doonaa shaqaale ma noqon doono qof kursigan ka shaqeeste waxaan noqon doonaa qof kursigan oo shaqaale ka noqdo oo idinka ii shaqeeyo 24 saacad uu ila yiraado aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina inta oo meel fog ka timid iyo inta meel low ka timid inta waa u mahadcelinaynaa iyo inta naga maqan oo hoolkan uu qaadi waayey dhammaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كحرنا IBS بنك جوب كستي جور كستا. أدقوا استعمال يا IBS موبايل بانكين. دكسو أبليكيشن كا واستعمال أدق IBS موبايل بانكين. سيادو استعمال أبليكيشن كا. فضلا كلسو دو جوجل بلاي أما بستور كا. كحر IBS موبايل بانكين. كدبنا جوجي انستول سي اد ولسو دكتابك هذا بك استعمال تليفونك اجا اديجدا اي بي اس بانك